بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني كل عام مد إسلام كودن فلان أدعيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كد ما تحرر وحير Soomaaliya waxaad ogtihiin dib badan bay soo martay howlaha ay soo martay oo dhan waa la socotaan. Dowladdii hadda tagtay oo madaxweynaha ka ahaa madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub ayay samaysay. Taa markii laga soo tago dowladda timid oo hadda cusub ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweyneheeda talan siinaya nima waxaa jiray la dhihi jiray heera qiyaaseed. Marka wax ma tala weeye, waa wax la diyaarshay, laakiin markii lagu sheekeynayo qofku waxa uu arkayaa wax dhacay oo baratikaal ah. Waxay la mid tahay example, waxaa la yidhi heera qiyaaseed aan nahay, saddex nin baan nahay, ratigaanaan wadanno, hiiriyaanaan geysanno, kasoo qaadba gudoomiyahoodii waa aniga, goolada dhexaan ka nimid, ratigii wadada dhexaan sii soconaa, beergeed markaan dhaafna geedaan seexanay, tuug baa yimid ratigii waxday. Nin raggannadii ka mid ah kacay ka kaxay balow, war maxaa dhacay, ratigii waa la xaday. Wixii ratiga xaday waa qiyaasa inaa iska seexaan ku niri. Okay? Hadda waa la soo baxay raadkii ratigaa la dul yimid, kii koobadaa saa u eegay, wuxuu waxa ratiga xaday nin cagdheer weeye. Kii kale wuxuu waa nin dhowro madow. Kisdaxdu wuxuu hadduu cagdheer iyo madow xusuu ilayay weyna keenay tuuladaana ka helinaya waa la soo raaca gabadheer meel shaah ku karsanaysa adeer xusuu ilay maarad sida tirikoob halkeed ha yaallo shaah ku cabo maqaayadda raggu joogu shaah raashin u doonta nin dheero madow ilaa la kuristaga waa kan xusuu ilay ninka ratiga naga qabay oo waa la soo raasa maxaad haysayn raggii meesha fadhiya iyo dadkii deegaankana ma ahan imanku anagu heer qiyaaseedaan ho anagu jiifnaa ratina la ka xaday ninkaana naga xaday oo haddaad sid ku ogaateen haddaad jiiftiin heer qiyaaseedaan haali oo heer qiyaaseedaan ha asaasa ku qiyaasna kow kaalay wax kala qiyaasaysaan xabad qaraha busta lagu duubay markaasaa la yiri halka waxa ku jira qiyaasa mana taaban kartaan midaasaa soo eega wax la cuno weeye uu yiri kii kale wuxuu wuxuu wada wax la cuno inay leeyihiin kii saddexaadalay hadday waxaan cuno inay leeyihiin qara weeye na jaxjaxa garta xuseeli ayaa ku wareernay saasaan taloo firshaa la xuse ratiga ka warar waa soo xaday 80 shilin ka haya magaalada waad cunaysee nimanka ratiga hala siiyo wuur sidii baa heer qiyaas ratigoodii lagu siiyey odaygii reerka xukumaa yiri anaa ina wadaya gurigeyga ina geenaya neefa ina qalaya xujeen hadaa qiyaastaan walba qaalin geela siina barqaati u yeelaa liyaa dhawaa nagu inkirini saddexdii reerka ugu hooseeda nabad doon ku xiginadeedu u yeeray kaalay buu nimanka barqaati ka ahaada geeda loo waabay neefa loo qalay waagu markuu baryay ariga oodan la qaaday raada la kurmariyey raadka nin iyo naag wuxuu yahay qiyaasa leeyay midaasaas u eegay cagta buuran cilata guusa waxaan waa naag u yiri kii kale wuxuu yuhi naag gaaban ina buurbuuran tima jilacsan wey kii saddexaada wuxuu yihi hadday gaabantu ina buurburana tima jilacsan tahay gabadhii maryana ahayd xal cashada wax ka wada weeye oo daahirka nala socda hoona waa dhalay wiilka maxamed oo geela soo hooyana waa qabaa saasaanta loo firshaalaya alaaqale shubata soo watay iska bixi geela reer qiyaaseed saasi ku guulaysteen waxay la mid tahay saddexdiin iyo isu nimid hadda wariyaaya madaxweyne waa ra-iisul wasaare waa ogaadeen markaasaan idhi hadduu ogaadeen waa maxaa suweer kii kale wuxuu hadduu maxaa suweer iyo reewgaas kooshin saasay horta la mid tahay isku dhufsa adugu waa saas oo kale marka waxaan rabaa inaan waxa yar inaa qiyaaso ammaanka muqdisho qiyaastiisaan gelinayaa marka muqdisho waxay u baahan tahay tirakoob iyo nambar guriga gaariga telefoonka la isku xiro iyo hormuud oo kala shaqaysa simple question dowladda soomaaliya saksiida noqonaysa okay colka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan inii sheegayaa 55% inaad fashilantaan ay dadka soomaaliyeed doonayaan sababta waxa weeye soomaalida dowladda ma rabtay qabiil ay rabtaa qabiil bay rabtaa ha soomaalidu waqtigii dowladda ay rabtay 1974 iyo waqtigaas oo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dabadda iyo bangiga dhexe haddii hal nin la isugu daro berigaas waxay ahayd qofku ma rabinba mashquul laguma ahayn laakiin hadda reerkayga maxaa la siiyaa lala taagan yahay reerka wax la siiyood sheegaysana adiga waxba kuma galaba mana taqaanid ninka wax la siinaya ma taqaanid reerka ma taqaanid lugoyas baral jidka la fadhisaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya marka waxaan leeyahay shido badanaa soo socota iskamaanaan dhex aragaa kugu soo socota
نين دل يراه عرض رها تاي أو فيو واحد سمين إسا هاو تشوقن نين ألالا إيا نيكا عادس ليه دايو حوق بكرا قبيلو البكحولو لانقاب هدو يهي يلان ديره هدو يهي نين ألالا إيا نيكا وحق بكرا أو تس ليه دايه ألا إليه ماانتي ريركو دي هدو اللو ديرو حلبو كيني كرا ماانتي دولان عيدان هدو بحيو ركبو كيني كرا قف ميل فدية أون معنا لهين don't lose your time وقتك ها كله من الله علي 4.5 حق اسكدك هذا 4.5 ايه لكسنا اياه نكاد مجرتين كدورو نيسو واني وحقا بكرا وقادين ني وحقا بكرا ابرقدر ني وحقا بكرا ابقال ني وحقا بكرا در ني وحقا بكرا اساق ني وحقا بكرا whatever you like رحوين ني وحقا بكرا حوالا ني وحقا بكرا قلو والبا هذا انا ترين مقع يدا raga wax wursangal inuu wax qaba karo ulbaha dadna wax qaba karo hada la tiri qaar ah xanaaqay iyo wax qabilkayga oo reebta marka waana ku wada daraa hig kiiskaasna uu ku yaala reesul wasaare guuliyo gobolnimo ku rajaynaya shaqo adaga kugu soo foole ogaadeen reesul wasaare xaq u ma lahayn maxaa loo siiyay kuwalaha kugu imaan raba oo balaaya ah nation ka dhan saddex dowladood oo degaar qabiilka Soomaaliya ayagaas leh nina wuxuu aaminsan yahay reesul wasaare xaq u ma leh waxba ku leeyahay inuu kula murmuro abri فشل كاغو دياروي واخ بدن باجيره marka digtoonada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haaj ali heraq yaaseed inta san ugu gudbi